مدحويني هو ردالك جمهورية دا سومالي لان مدنة داي ريال كاهن ومانتا قيبكا ها مرتدى لغوزو عزو ماي حفلة دا قلن جمين تا جامعة دارمز اي فرع مقالة دا بورما وحانو مدحوين داي ريال كاهن وقود بدي سوكاقا هدلي حالة دا قودة دالكا يا مراحل كي قودة وصومري دالكا سومالي لان دالكا نا نبدي سائنا وضايلالي نوا واجب إن بدل لسكو تور تورو ولا قد يقول شيء كل إسكو هايستو لو ما باهنو نبدو ووحى بين آدم كلوني حدينا نبدي جرين حتى الصلاة دم تكون كريس عبادة حتى خلق البدك جريسة نبدو مركا وفراه النولشة حد جامعة دي مجرتين وحب مجرين وحال إذا الحسوسين يا كوبي سقاش كيف جدي أنا وجير مر مرة أنوها قبل كان ما مليني وحان لكاش غير جرني إسكولة ذا جرا إن جي قد لغا غوست إيان ويلالي جرني بو ري بو رمع دي لما جوغل إيا كا جي قد كغوستن أي كو أسان كيلالي نايد وان عشور يردولي دوسا كو سمين لي وان سين جرني مركاسي قنو لغو إلالي يواش مانا دا دكتر كا چير كا ميلها سولن وقتي والا سوام مراي أوضل يو سومال لاند قود هامبا مال في عم بي مريسا لكن انت اللي صعدو تاريخ ذا تران تره لما وايو دعدو يكونا واوح عادي وبناء ذكا لا صعدة مركز سبا وحبار دعايا وحبار دعايا سيدا حلو قول هادين ايو ايوم با ميشا يالي وحكرو او يالي مجيرو محاي هالكا وحبار دعايا محاي وحلو إني هقاقان نكا استوو جعري وحال ليلا نكا أرقي سبها الكجرو ayaan daranmo yana orod darana lama yiraahdo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliland daahir Real Kaahin ayaa waxa uu isdul taagay oo ka hadlay dagaalka dabada dheerada ee u dhaxiya beelaha oo wadaagta ay wada daga deegaanka Ciilafayn ee bariga gobolka Sanaag waxana ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliland uu baaqna badeed u diray beelahaasi waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 irga loo diray Soomaaliland isku tagtay ilaahay waxa ka baraya inuu nabad ku soo dabaalo aqligana ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena bariga dagaalka ku socdayo oo ka dhaxeeyo wadad walaala ah wada dega abti ilma abti iyo waxa isku ah Soomaalidu mushkiladeedu waxa weeyaan abtirsiin wax la yiraa ayaa siiye qaar ba dilay abtigi ila abtigi dilayo la waa qabiil kale qabiilka soddon isku timaadaan ka abtiga ama in abtiga ba ka xiga waa wax Soomaalida ku talaalan oo cudur Soomaalida ku talaalan oo Ilaahay inuu Soomaalida ka daweeyo loo baahan yahay waa fidnad way bilaabantaa laakiin fidnadu markay bilaabato siday ku dhamaato way adag tahay waan xasuustaa gobolada markaan madaxweyne ku xigeenaha Burcana 3 bilood baan joogay ceer gaabana 3 bilood iyadoo la isku leenayo waxay isuura gashay nasiib wanaag inaad dadka heshiisiyo nabad ay noqdaan maamul dawladeedna laga dhiso haddana maanta waa taa dhibaatada iska dhacday ilaahay waxaan ka barayaa inuu maantana ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan dalkeenna runtii uu nagu filan yahay horumarku maalinba in baa soconaysa maalin qura Rome laguma dhisin baa la yidhi waan socod doonaa waa la gaari doonaa horumarka hadduu ilaahay yiraahdo waxaan idinkula talinayaa dhalinyaradiinaas inaad dalkiina u fikirtaan halkan aad leedihiin meel kale aad leedihiin ma jiro shalay markii xabar laga soo qaacay ninka soo gurigiisa wiimi back home baa ka dhacay laakiin nasiib wanaag wixii halka laga bilaabay ree awdal waxyaabo badan oo wanaagsan oo sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira idinka bilaabay jaamacad idinka nabadii bilaabay dowladnimada idinka dhisay la idinma sheegan karo marti kuma tiidina si fiican wixii lagu raadsada kaasana dhulka talne waxa kaloon halkan ka hambalyeynaya dhalinyarada maanta ku guuleysatay aqoonta waxaan kaloon hambalyeynaya waalidiinta ku soo dadaashay professorada halka jooga baan hambalyeynaya wadajir waa in lagu wada shaqeeyaa haddii wax khaldan yihiin isku tilmaama eed ha iskaga dhigino isku eedeynina waayo eedda waxba lagu gaaro haddii la isku eedeyo hebel baa hebel aan la yiraahdo waxba la gaari maayo marka waxaan idinkula talinayaa inaad kuwo isla tariya oo wanaagsan fara xumaana iska waaniyay inaad noqotaan
سيدي النبي نقول دردار إلى وعمران حسين آدم وررك مقبايا تلفيشن كعالمي ستار تيفي بورا.